حالات بناء دنمو او آد اللي ذاتا ايا كجر تدق مذا بورها كبا اي قوال كباي دوانا امر او بحيي رئيس الوزاري حمزة عبد برري وحو امر كو بحيي ان لقييو دق مذا بورها كبا قرقار دق دقا سي حالات دا اي سنوسكو بدلين معلول بورها كبا والو ماذا كيلو متر بجرتا المقدشة ماذا كيلو متر بجرتا بورها كبا ان امان تيرا هذا بورها كبا بضبع كود لمن ايا innagu aan halkan fadhino oo ay on iyo baahi buur xakaba loogu dhimanayo madawba ma idin la qoman tahay suurtagal miya haddii ogaada waxa hortaagan hadii loo geyn laha afar wiil waxaan danayn tira kooban oo macna lahayn ayaa dhexda fadhide dhexda miina dhaafi karin meenan dadka meesha degan waa dad yare meenan toban baabuur oo raashin ah xamar ka qaadi karaan oo geyn karaan madawba inay meesha ku dhintaan inaga wada dhowreyna waxay la tahay marka de muslimnimada ma saxba waxaan qabaa oo ila tahay dadka Soomaaliyeed sidan aan ku jirnaa maalin horan sheegay anigu aqliga weyna foorarayo waa inuu aqligu toosaa waynaan وين اللغه حدولك هوس اللي احنا ما دحنا كور استاغا واي ايدو لغا دوليو باق الرئيس الوزراء وحا دربدي با كجبابي هيئدو عالمي اه يكو غودها لو يقانو لوكال كا وحنا هيئدها سي كميدا دوليو جو يونيسف اي اوجا كديب دربا وحاي هذا هيئدهن اي اسكو دبريدين غرغار كلا دوان سي لو غارسيو ددكا تباليسن اي كنول دغمدا بورها كبا اي غوبلكا باي balse waxa si ku talagala u baajiyay in gargaar la gaarsiyo buurha kaba gudoomiyaha degmada buurha kaba oo lagu magacaabo Ibdowjiis isagoona u sheegay madaxda hay'adaha aan kor ku soo xusnay in aanan amaan ahayn degmada buurha kaba ee gobolka Bay oo ay joogan rag ka tirsan milishiyadka shabaab ee wata suumanka la isku qarxiyo sida daraadeedna isaga dhigay in amnigoodu u baqayo oo u sheegay in hadda amni aanan ahayn degmada amaankoodana qatar u gali karo ay dib u joogan hadaba maxaa keenay in gudoomiyihii degmada ee la doonayay in shacabkiisa uu u adeego amni darro uu ka sheego degmada buurha kaba baaritaan dheer kadib waxaan xaqiijinay gudoomiye Ibdowjiis in uu gargaarkaasi uu u baajiyay kadib markii hay'ad gargaar oo lagu magacaabo hay'adda Basos oo uu madax ka yahay Umar Guuro uu la siiyay lacag gaaraysa $5,000 sababtoo ah Umar Guuro ayaa sababta uu u siinayo gudoomiyaha degmada buurha kaba lacagta gaaraysa $5,000 si uu u baajiyo hay'adaha caalamiga ayaa la igu xaqiijiyay in ay tahay in hay'adda Basos in ay sameysay ama ay ka sameysay degmada musuq maasuq aad u baahsan haddii ay degmada yimaadaan WHO, UNICEF iyo OJA ay sameeyaan baaritaan waxa soo baxaya falalka musuqa oo ay ku kacday hay'adan oo madaxda ka yahay Umar Guuro sida daraadeedna waxa uu ka baqay in la geliyo blacklist si aanan loo gelinna waxa uu degmadii gudoomiyahiidii uu siiyay lacag gaaraysa $5,000 waxuuna ku yiri waa inaad baajisaa hay'adahan caalamiga ah ee imaanaya degmada buurha kaba waxaana gudoomiyihii degmada isagoo fiirsanaya sanuudda yar ee la siiyay uu baajiyay hay'adihii isagoona ugu sheegay degmada inay ka jirto xaalad amni darre oo aad u baahsan rag qaraxyo wadana degmadu ay ku jiraan haddaba dadka ku nool degmada buurha kaba ayaa baaq u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mar haddii gargaarkii lala damacsanaa gudoomiyihii degmada uu kaga hor istaagay lacag isaga uu qaatay shaqsiyan isla markaana hay'adihii uu u sheegay in amni darro ay ka jirto arintan amni darrada ah ee la siyaasadeeyay waxaa siyaasadeeyay gudoomiyaha degmada isagoo fiirsanaya lacagta yar ee la siiyay isagoonan u daneynin shacabkii isaga mas'uulka uu ka ahaa oo uu ka doortay lacag yar oo $5,000 ah waxaana bixiyay $5,000 madaxa hay'adda Basos oo lagu magacaabo Umar Guuro haddaba dadka degmada ayaa ra'iisul wasaaraha ugu baaqay
إن دقدق أرين كانوا أسوف رجليه دقمدنا أي تهي أمني ضدكنا أي معلول حدا أي كل ويجين سببتوه بورها كبا وحا أي كم تهي دقموينك أي كل فتان أبارها آد كبه سن وحينا أقوبا غين إن دقمد أمني أي تهي إسلامار كان قدوميها لعقير وكوبة دشي إن قرقار لسو قارسيو دقمد بورها كبا إقوبل كباي فضلا موقال كاشار قري وقارسي ميل والبا سي رئيس الوزارة أي أقارتو شاكدن إسلامار كان باقي إساقو أودري إيها إن دقمد قرقار لقارسيو حلقان أو سيعد أهر إستاقي قدوميها دقمد بورها كبا إساقوان لعق يركا قاتي gudoomiyaha ama madaxa hay'adda basos oo lagu magacaabo Umar Gudow fadlan muqaalkan la garay oo share dheh si dad badan u gaaro mahadsanid